وفدي بلاران او كسعوطا هيدا دقاتيرتا الحدود لهين MSF بلجيم ايا مانتا سوغاري مداركا مغالا دبرعو كواسي او وطي ديارة دوغارا وفدي غاني كاترسان هيدا دقاتيرتا الحدود لهين MSF بلجيم ايا سوغار سيه داووين قيباها كلادوان عسبتال كوغودة مغالا دبرعو imaashaha waftigan ayaa waxa madarka magaalada Burco ku soo dhaweeyay masuuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Togdheer iyo qaar ka tirsan xubnaha saraakiisha hay'adda MSF ee gobolka Togdheer hay'adda MSF Belgium ayaa iyadu dhawaan la wareegtay isbitaalka guud ee magaalada Burco kuwaas oo haatan ka wada isbitaalka dhismayaal iyo dib u habeyn ballaran oo kor u sii qaaday muuqaalka iyo tayada uu leeyahay isbitaalka guud ee magaalada Burco madaxa waftigan imaanta soo gaaray magaalada Burco ayaa isagu ka gaabsaday inuu wax faahfaahin ka bixiyo safarkoodani balse wararka aan ka helayno ila ku dhawdhow ayaa tibaaxaya in imaashaha waftigani uu hordhac u yahay safaraystaba joog oo la filayo in madaxda hay'adda MSF Belgium ay ku iman doonaan gobolka Togdheer kuwaas oo kaalmooyin soo gaarsiin doona isbitaalka Burco gaar ahaan dawooyinka isbitaalka iyo dib u habaynta ay ka wadaan isbitaalka guud ee Burco madarka magaalada Burco oo inta badan aanay ka soo degin diyaaradaha xamuulka ahi ayaa geesta kale mas'uuliyiinta hay'adda MSF Belgium ay qireen in madarka magaalada Burco yahay mid ku habboon isticmaalka diyaaradaha iyadoo geesta kalena agaasimaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Togdheer Cabdi Yasiin uu sheegay in madarka magaalada Burco yahay mid ay soo fadhiisan karaan diyaaraduhu una fududayn doonaan adeegyada madar ahaan looga baahan yahay waxaanu tilmaamay in safarkani diyaaradda ee mas'uuliyiinta hay'adda MSF Belgium ay ku yimaadeen gobolka Togdheer aanu noqon doonin kii ugu horreeyay balse waxa uu tilmaamay in la filayo in toddobaadada soo socda ay saraakiil sare oo ka tirsan hay'adda MSF Belgium ay iman doonaan madaarka magaalada Burco ugu dambeyntii safarka diyaaradeed ay maanta ku yimaadeen qaar ka tirsan saraakiisha hay'adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF Belgium ayaa isagu noqonaya mid ku dhiirigelinaya hay'adaha kale ee caalamiga ahi inay soo aaminaan madaarka magaalada Burco ay tilmaameen inuu yahay madaar xilligani degsiimo noqon kara waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay ee mid ka tirsan hay'adaha caalamiga ee ka howlgala gobolka Togdheer ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka soo degaan madaarka magaalada Burco maxamed cawad maxamed shabakada caalamiga somali channel burco